waxay dhahdaan masalan maraykanka inankii ugu yaraa ee shahaadada majistaarka qaato jif baa la yidhahdaa, waa ninkii ugu dhallin yar ee da'dii ugu yarayd ku qaata inuu master degree ku qaadan karo. dabeetana waxaa dalku ama dowladdu waxaa loo sameeyey maamuus, waa ninkani waa agekii ugu yaraa ee master degree gaadha baa layidhi, yacni waa nin da'aad u yar ku qaaday shahaadada sare. kadib habeenkii xafladda loo dhigayey oo qabcadii yarayd ee la saari jiray loo saaray oo meesha la fadhiyo oo diinkii jaamacadda haysta uu soo dhaweeyey ayuu ooyey, kii yar ayuu ooyaya. dabeetana ninkii diinka ahaaba wuxuu ku yidhi, waxaan u malaynayaa farxadda daraaddeed qofku markuu faraxu ka batada uu ooyaa in farxadda ay tahay buu yidhi, waxaan kaa oohinayaa. jiif wuxuu ugu jawaabay, maya farxad lama ooyeye, nolosha nacay baanu haya baa la ooyayaa buu yidhi. waxaan moodayey markaan digriyada qaatay xadkaa soo gaadho inaan nolosha macaankeedii iyo dhadhankeedii soo gaadhayo, laakiin waxaa ii muuqata buu leeyay inaan qarc ilaa jafayay, waxaa ii muuqata inaanay noloshu dhadhan lahayn, sida daraaddeed waxaan u ooyayaa buu leeyay. waa farxaddiisii maalintii la maamuusayay, waxaan u ooyayaa noloshaan qiima ii samaynaynay. maalintii dambe wuxuu qabtay bay yidhaahdeen bridgeka maraykanka ugu caansan in laysku daldalo. waxaa jira bridge maraykan ku yaalla oo bridgeyada ugu caansan dunida ka mid a, technology marka hore caan ku ahaa iyo qaabka loo dhisay, golden gate. golden gate caannimadiisii imika wuxuu caan ku yahay waa meelaha ugu badan ee dunida dadka isdaldalaa iska soo tuura, awalla technology buu caan ku ahaa, haddana wuxuu caan ku yahay goobaha laysku daldalo. golden gate isagoo kusii socda oo isla ka bood ayuu waxaa arkay qolo iska farfaraxsan oo meel fadhida oo aan shakligii dadka maraykankaana ka muuqanin. deetana uu la soo fadhiistay wuxuu ku yidhi, wax maydin weydiin karaa? haabay yidhaahdeen. wuxuu yidhi, waxaa u muuqataan inaydan ahayn dadkii waddankan u dhashay. haabay yidhaahdeen. su-aal kale maydin weydiiyaa? buu yidhi. haabay yidhaahdeen. maxaa la farfaraxsantii? buu ku yidhi, waxaan nolosha idinku ku faraxsantiin waa maxay? waxay u sheegeen inay arday yihiin jaamacaadka dhigta waddannada muslimiinta iyo dhulka ka yimi, laakiin noloshu aanay wax laga cadhooda weyn una muuqanin, nolol dambo lagu raaxaysanayay rumaysan yihiin siday wax u arkayeen bay u sharxeen. waxay ku yidhaahdeen, intaa in ka badan bal aad iswaraysanne maadna raacin inawadiya buu yidho. dee qol yaro kuwii ardadu degi jireen bay geeyeen, oo ardaygu inta badan markuu waddan aan waddankiisii ahayn degan yahay waa nin de survival ku jiro oo qol yar iyo meel yar iyo waxaan aanay rafaahiya ka muuqanin. markay meeshii geeyeen buu waraystay. waxay u sharxeen markaa nolosha iyo waxa ay ka arkaan iyagu, ama nolosha siday u arkayaan. wuxuu ku qancay markaa inuu istilka iska daayo. waxaan uga jeedaa noloshu dhaqaale ma aha oo qofku markuu xoolo helo wuxuu farxo oo qura ma aha, magac ma aha oo qofku markuu magac iyo maamuus helo oo qura uu farxo, bale professor la yidhaahdo Colin Wilson Mareyka New York sifeynayaba wuxuu yidhi, waa ghataun jamiil lixaala min altacaasa washiqaa buu yidhi, waa dabool qurux badan oo la saaray buu yidhi, laakiin haddaad daboolka rogta buu yidhi waa meel kadeed iyo dhibitaalo. saar ahaan dhaadheer aad arkaysaa buu leeyay, waa dabool qurux badan laakiin haddii daboolka la rogo aan wax fiicani ka muuqanin.